بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال رمضان مبارك كسو دواد قدو بدو ورك ورباهنت اس بي سي كو دو دورون دقيقة دا ورك وهو دو كجرو عنيق وشرماك حسين ايا الى سعود سين مقدشن ورك ويدن كغيمان ساعة تي قدو بدات قد دابن دونتان وحاقيبكا mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka qayb galay dibadbax lagu taageeray dawladda Soomaaliya muddadii ay jirtay wax qabadkeeda madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Cabudwaq ee gobolka Galgaduud waxaana ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan bulshada rayidka oo ay qayb ka ahaayeen maamulka Cabudwaq madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxa uu muqdisho kaga dhawaaqay in askari qof rayid ah dilaa isaguna la dili doono mudane ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu bogaadiyay qaabka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay ugu qayb qaadatay la tacaalida cudurka shuban biyoodka oo lagu soo waramay inuu ka dilaacay magaalada Burco magaalada qardha xarunta gobolka Karkar oo lagu soo gabagabeeyay kulan ciyaareed ee ka socday magaaladaasi waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Puntland iyo mas'uuliyiin kale intaasii waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kooda ugu dooran gurdo u diyaar garow warka oo dhameystiran balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga